halka waxaa lagu dilay 400 oo rin oo habashiya ciidamada Soomaaliya ayaa dilay waxaan u tagnay inaan soo tabino waxyaabaha ugu yaabka badan waxa kamida wasaaradda ganacsiga isagoo wasiirka ah oo Nairobi shir u jooga halkan aan maanta joogno ayaa dawladda Kenya waxay go'aansatay in dad Soomaaliyeed la celiyo taas markaa waxay keentay in uu yiraahdo anigu laga bilaabo saacadan waan ka xumahay go'aankaas sida darteed shirki waa ka baxay Soomaaliyaan ku laabtay sida darteed barnaamijkaas hadduu baxo inuu khatar yahay waxaana loo sheegay oo wasaaradda loo sheegay in barnaamijkaas la baajiyo waxa kale oo isoo maray anoo warka iska leh 8 fiidnimo 1986 magaalada Jabuuti waxaa ku kulmay Allaahu naxariistay General Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha Soomaaliya Allaahu naxariistay Alxaaji Xasan Guule Abdulwaan madaxweynaha Jabuuti iyo Mangistu Xeela Maryam oo hoggaamiyaha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha dalka Suudaan Suwaaradaha markii ugu horeysay ayaa Maxamed Siyaad iyo Mangistu la istusay hayl anagu raadi Muqdisho markaan joognay waxaan dhigi jirnay umula dooxa dhigi cabka dadka laaya waxaa jira Soomaaliya joogay oo dhuxdhuxlayaal ah oo aan ahayn nabad sugid booliis ahayn military ahayn guulwada ahayn laakiin iskood isu diray qoliyahaas ayaa dawladda waxay u sheegeen in ummadii aflibaax la geliyay wasaaradda warfaafinta iyo telefishinka Soomaaliya ilaa 3 bag iyo bar shir jaraa'ida oo wariyayaasha kala duwan ayuu qabtay aniga warka iska lahaa markii aan soo fadhiistay oo warkii aan diyaarsaday oo la iina keeno iska akhrinayo ayaa wakaaladda wararka soo leesoona ninka socda ii yimid wuxuu yiri warka Cabdiqaasim Salaad Xasan Kaan marka laga soo diyaariyay Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Jaamac Barre oo ah wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya wuxuu yiri warkaana lagu bedelaya arintu Cabdiqaasim dad ku difaacaya waxa soo dhexgashay qadiyad diblomaasiyadeed dawladdu ay wado taas waa isoo martay ma jirtaa waxyaabo xusuus kugu reeba oo intii aad ku jirtay shaqada mihnada saxaafadda aadan hilmaamin ama xilligii Radio Muqdisho ha noqoto ama intii ka dambeysay runtii way jirayaan Radio Muqdisho markaa ka shaqeynaysid dawladda kacaanay ahayd military laba raadiyo jiray Soomaaliya Radio Muqdisho iyo Radio Hargeysa journal ayaa jiray xidigta October ma jirin bara bulsho social media idaacada kale oo private loo leeyahay ama gaarna ma jirin marka taa waxay ku tusinaysaa hadalka aad hadlaysaa waa hadal aad og tahay sida u dhahaysid inta badanna wararka aan akhrinayno kuwa dibaddana way ku jiraan kuwa gudahana way ku jiraan kuwa gudaha waxaa soo diyaarinaya wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soona dibadda lafteeda ayaga ayaa soo diyaariya laakiin waa la tarjumaa waxyaabaha kugu yaabka badan waxaa ka mid noqonaya bilmatal tusaalan ku siinaya madaxweynihii dawladdii ku meel gaarka ugu horreysay Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu ahaa wasiir wasaarado badan noqday intaanu madaxweyne noqon wasaaradda ganacsiga isagoo wasiirka ah oo Nairobi shir u jooga halkan aan maanta joogno ayaa dawladda Kenya waxay go'aansatay in dad Soomaaliyeed la celiyo taas markaa waxay keentay in uu yiraahdo anigu laga bilaabo saacadan waan ka xumahay go'aankaas sida darteed shirki waa ka baxay Soomaaliyaan ku laabtay shir jaraa'id ayuu ku qabtay magaalada Muqdisho wuxuu yiri go'aankii la gaaray waa ka xunahay haddaan Soomaalinahay arintaas ma wanaagsana ilaa 3 bag iyo bar shir jaraa'ida oo wariyayaasha kala duwan ayuu qabtay aniga warka iska lahaa markii aan soo fadhiistay oo warkii aan diyaarsaday oo la iina keeno iska akhrinayo ayaa wakaaladda wararka soo leesoona ninka socda ii yimid wuxuu yiri warka Cabdiqaasim Salaad Xasan Kaan wuxuu igu bedelay war uu markaa laga soo diyaariyay Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Jaamac Barre oo ah wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya wuxuu yiri warkaana lagu bedelaya warkaana muxuu yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya waxa uu shaaca ka qaaday hadalkii wasiirka ganacsiga ee Soomaaliya Dr. Cabdiqaasim wuxuu ahaa aragti shakhsi oo macnaha dawladdu warkaas ayay diidaneed Cabdiqaasim oo kan ay ogashay arrintu Cabdiqaasim dad ku difaacaya waxa soo dhexgashay qadiyad diblomaasiyadeed dawladdu ay wado taas waa isoo martay waxa kale oo isoo maray anoo warka iska leh 8 fiidnimo 1986 magaalada Jabuuti waxaa ku kulmay Allaahu naxariistay General Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha Soomaaliya Allaahu naxariistay Alxaaji Xasan Guule Abdulwaan madaxweynaha Jabuuti iyo Mangistu Xeela Maryam oo hoggaamiyaha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha dalka Suudaan Suwaaradaha markii ugu horeysay ayaa Maxamed Siyaad iyo Mangistu la istusay waxaa ka shaqeeyay Alxaaji Xasan Guule Abdulwaan waxyaabaha laga hadlay waxaa kamid ahaa in dacaayadaha labada dal la hakiyo hayl anagu raadi Muqdisho markaan joognay waxaan dhihi jirnay umula dooxa dhigi cabka dadka laaya Mangistu Xeela Maryam waxa la yiri 77kii markaa madaxa 77kii kadib waa waxa la yiri lama dhigi karo hadda kadib waxa la oranaya mudane Mangistu Xeela Maryam arintaas la yaab ilaahay warka 8 fiidnimo anoo la waxaan isiri niyo 8 ku dhigi doonta ilaa afkii baa bartay haddana nasiib wanaag life na way warku markan wagaacyadoodu sheegay mudane ayaan iri arintaas la yaab ahayd nin mar qura magaci lagu sheegi jiray ee laga bedelay
waxyaabaha kale ee ku soo maraya waxa kamida barnaamijyo ayaan sameey jirnay ciidaha telefishinka oo dadka lagu maaweelinayo fanaaniin kala duwan sheekooyin kala duwan ayaa la soo duubaya hotel la yiraahdo Juba oo xamar ku yaala ayaa waxa lagu dhigay barnaamij gobolada Waaberi waxa decoration loo yaqaan ama masraxa ayaa waxa laga sameeyay aflibaax libaax afkiisi marka waxa ku dhex jira kooxdii muusiga hadhow fanaanka halkaas uu istaagayaa markii aan duubnay oo la diyaariyay oo habeen dambe kale telefishinka in la saaro ay tahay dad waxa jira Soomaaliye joogay oo dhuxdhuxlayaal ah oo aan ahayn nabad sugid police ahayn military ahayn gulwada ahayn laakiin iskood isu diray qoliyahaas ayaa dawladda waxay u sheegeen in ummadii aflibaax la galiyay wasaaradda warfaafinta iyo telefishinka Soomaaliya sida dirteed barnaamijkaas hadduu baxo inuu khatar yahay waxaana loo sheegay oo wasaaradda loo sheegay in barnaamijkaas la baajiyo arintaas la yaab ayay ahayd barnaamijkii lama baaji karo waa waqti baa galay laakiin maxaa la sameeyay intii la arki lahaa libaaxii iyo kooxdii iyo heesihii waxyaabahan ciidaha la sii daayo bolorideka ayaa lagu sii daayay iyo waxyaabo ubaxa waxaad maqlaysaa codkii oo kaliya taas lafteed waxay ahayd arrin la yaab leh oo ah dadka isku dira inay sameeyaan runtii iyo marka waxyaabo badan baa ku soo maraya ciidamada ayaad raacaysaa frontiga ayaad tagaysaa waxaad is leedahay xaaladdu khatar bay ku jirtaa gantaal baa lagula haleeli karaa waxaan ku xusuusanayaa 1987-dii ciidanka ayaan la socday baladhiig meel yaraa baan tegey waa xuduudda yacnii baladhiig taalabuur balaxajiin waxaa burcaad ka tegaysaa waa xuduudda waad arkaysaa busta gawaarida ee xabashida halkaa waxaa lagu dilay 400 oo nin oo xabashiya ciidamada soomaaliya ayaa dilay waxaan u tagnay inaan soo tabinno waxyaabaha ugu yaabka badnaa waxaa ka mid a waxaa qaybta haystay jeneraal maxamed saciid morgan qaybtana waxaa haystay gaaska aan iraahdo qaybdiid la yiraa ee burco nin dhinta allah u naxariistee cabdicadceed cali la yiraa guutadan baledhiig waxay ahayd guuto aan isku filayn marka la fiiriyo weerarka lagu soo qaadaya maalintaas february 1987 shariif geesi weerarin la yiraa allah u naxariisto laakiin fursad ayay heleen ee 400 ay ku dilaan meeshii markaan tegey ayaa ciidamada waxay ii sheegeen inaanan socsoconin oo waxay yidhaahdeen haddii aad dhaqdhaqaaqeed waxaa dhici karta miino 60 kilogram markay aragto culaysa kici kartee kaarahan dadka ku warayso arrintaas lafteeda baqdinteeda ayay iska laheed oo waxaad isleed haddaad tallaabo qaadid cadceeduna aad bay u kululeed oo meeshaas dadka in la caateeya u baahan way ku ficneed in la geeyo waa carraguduud taas lafteeduna waxay ahayd waaye arrinimo jirta marka lama soo koobi karo waxyaabaha faraha badan ee aad la kulmaysid inta aad shaqaynaysid weliba warbaahin aad ka shaqaynaysid hadalkaaga laftiisa ayaa dad qalloocinaya oo waxaan xasuusanayaa 1989-kii baybakool gadaan tegey ciidamadan soo wareystay waxay ka hadleen waajibaadka ciidanka difaaca qaranka barnaamijka markaan sii daayay qoladii aan kuu sheegayay dhuxdhuxlayaasha dadka isku dira ayaa u tegey allah u naxariistay jeneraal maxamed cali samatar oo ahaa ra-iisul wasaare waxaa la yidhi sirtii ciidamada waxaa kashifay maxamed axmed xaaji cagmadhigi maxaa dhacay barnaamij uu sii daayay ii keenuu yiri barnaamijkii uu daawaday wuxuu yidhi wax sir la kashifa ma leh ciidanku waajibaadkoodaay ka hadleen marka dad noocaasa ayaa ummadda ku dhex jiray laakiin ilaahay baana badbaadinaya mar walba